وها دادوينها إيو مدحدا الحمد لله رب العالمين والسلام يا هذا الكوي ققب عن يا هاي مانتا نعصنا ومدى لاني هذا الكام مانتا يققب عن انيقا ورتمركا كوباد ويل كيدنا عيقا هاويدين ورما أنا وحن راعينا إياها إله هو كوكو شكر ونصيب بدنا نمبا اللي يري إن دلابا العكس تفراكو قرنشري أنت دبا بقول له ديب مركاسو يروا طبعا مركاسي اللي قوري يوح اللي يوم حادو لها دفراهم كو قرتوحي قعنت يدوري قيبا مطابا هورت السومالي الله وانوك ويكو دادانا هاي رجي هوري هوري وحكا غبان شيرادو كولان سات كان اورورشو ويال كاكا هانا وانا ما انت يوم انت دشينا الكاسنشو ولقينا محسكو مطالين ان وحاني دين شيغيا وحو يري وربتيغي وي وناك سنادي inan aad u liita oo dayacan wixii lay garan doone soo noqo buu yiri waa wanaajado waa aratirado waxbuu siiyado wixii yiri abtigay way xumeeyde lay garan doone horta Soomaaliland waa iimaanta daadaanahay horta way maanta تي دعادي iyo wadaadadi iyo wixiba waan qaatay waana ku mahadnaqaya nin adeer baan u ahaa oo walaalkay baa dhalay ha kii hore labada kalena ana dhalay soddon caruur oo toban jirku u weyn yahay oo xilkoodu maanta isaaran yahay bay kaga tagay inama aan إن أما يا رحمن يا نوان دريما إلهي بينو شيغمي هل كاس هي دير شوغا قاركود وان كقاد قري هو كلانو ديبي وان اسلي هي دي واد دغن هنا مال ما دي ردود يليو يوم سلام بان كشقيني حق يو غيري دم ديدني نينكي ديدا ديو سغا عيركا روبكو ان waxaan ka dardaarmayaa ninkii wixii madaxina guma wadayaal kaayaga waayeelka hadlaya aniga iska badaayo dadku ma wada aha hadalkuna si uma wada galo taa laygu leeyahay haddeer halkan yar gaaro ku maqnaayo saalax baa ka maahmaahay ama ina shiraan ka soo gaaray nabadgelyo in badan baanu ku dadaalay ilaahay ma garansiin dadkii aanu isku deegaanka ahayn ilaahay ma garansiin annagu sidaa waayeelku ka hadlay ku ballan qaaday waxaan ku dardaarayaa iyada oo dadku dhalinyaro leeyahay oo kuwa aan qoriya ka qaadaya dareemay in harareemanayaan waxaan dareemay kuwa harareemanaya wasiirtaydu boqol waa gaadhaa haddaana gaadhina waa ku dhowda sideetanka inaan haddeer galaan marayna wixii aa halkaa ka tiraaheen dowladii madaxay way galeen erayigama daman waa ducayseen waa noo soo taxsiyadayseen ina shire wuxuu yidhi war ninka dhibta badan baa soomaalidu ammaan u taqaan ma hebel war nabadgelyo jacayl iyo degganaansho iyo soomaalilan sidaanay u liicin
annagoo haddaan waxba ku qabin oo gobolka cunaqabataa naga saarayd, in badan baanu ka dacwoonay, waraaqaanu ka gudbinay, waxba naloo kama soo celin. Maanta magantiinaanu nahay, ilaah baa magan leh. Lay garan doonee baan anigu hadal kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa lay garan doonee.